waxaa magaalada Garissa lagu xiray wariye Cali Dhaga Dalool oo ka mid ah wariyeyaasha gobolada Awdal iyo Salal. Wariye Cali Dhaga Dalool waxa uu maalintii shalay ahayd muuqaal ka duubay maamooyin ay raggoodu ku jiraan maxaabiista lagu hayo magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maamooyinkaasi oo fariin u diray Jamhuuriyadda Soomaaliland, haddaba hadda wadayaal waxa isa soo taraya abuurinta wariyeyaasha gobolada Awdal iyo Salal.